madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta khudbad taariikhi ah waxauu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee soomaaliya isagoo furayay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh waxa uu sheegay in sanadkan qorsho u ahaa in shan ajendo ama shan waxyaabood oo muhiim ah in dalkan ay ka qabsoomaan saddex ka mid waxa uu sheegay in laga sugayey wadamo shisheeye amaba beesha caalamka laba ka midna soomaalida gacantooda ay ku jireen waxa uu wariyey madaxweynaha in dhammaan wixii laga sugayey kaalmada shisheeye ama wadamada dunida ay hadda qaarkoodna dhammaadeen qaarna ay gabogabo joogaan labada gacanta soomaaliya ku jirtana ay ogyihiin kuwa meel gabaabsi ah maraya ama aan guushii loo bahnaa laga gaarin shantaasi qudob ayaan rabaa inan caawo idiin sheego waana midda guulaysatay haddaa ka bilaabo waa qorshihii dowladda federaalk soomaaliya muddo dheerba ey ku jirta ahaa in bulshada soomaaliyeed ay ka mid noqdaan bulshada bariga africa ama ganacsiga bariga africa guul weyn taaso ay ka gaartay dowlada federaalk soomaaliya sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in bilowga ama dhammaadka bisha november ama bilowga bisha december labaduu midkoodba in soomaaliya laga qaadi doono cunaqabateen muddo dheer saarneed taas oo ah guusha labaad oo ay soomaali gaariyso december markay dhammaatana waxauu sheegay in si rasmi ah dalka iyo dadka soomaaliya loga cafin doono dhammaan deemihi lagu lahaa saddexdaasi waxay ahaayeen kuwii looga baahnaa inay fuliyaan ama ku xirnaa gacanta shishay soomaalida gudaheeda waxaa looga baahnaa inay laba unguul ka gaaraan waa al-shabaab iyo dastuurka dhamaistirkiisa al-shabaab dagaalkiisa waxauu sheegay in meel wanaagsan uu marayo gebogabo ku dhow yahay halka dastuurkana hadda ay baarlamaanku waajibaad gaara ka saaran tahay inay go-aan ka gaaraan qabiqor halka dastuurka qorshaha ugu weyn ee kalfadhigaana waxauu wariyey in ay tahay mid ay indhaha ku hayaan bulshada soomaaliyeed sida ay u shaqeyn doonaan iyo go-aanka ay gaari doonaan taasoo u eg in baarlamaanka lagu shiday toosh shacabka soomaaliyeedna loo jeediyey in baarlamaanka ay mustaqbalkooda agyaallo halka dowladda federaalk soomaaliya iyo beesha caalamka cabiil looga baahnaana ay guul ka gaarheen amaba qaarkood ay gabogabo u joogaan intaasi waxay ahayd khudbadii madaxweyne xasan sheekh laakiin xaggeebuu marayaa dagaalkii ka dhanka al-shabaab abaabulkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa dowladda federaalka soomaaliya waxaana wax laga bedelay guudahaan istraatiijiyadda dagaal iyadoo ciidanka soomaaliyeed markaan waxay ka dambeeya aysan wajihi doonin dhibaato kale waxaan xog ku helnay in dowladda federaalka soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida waxaa ugu badan ee laga doodaya ahayd sidii looga baaqsan lahaa in mar dambe al-shabaab ay weeraraan saldigyada ciidamada iyo sidoo kale in ciidanka soomaaliyeed ee howlgallada ku dhaawacma ay u rafaadaan inay helaan daliil caafimaad meelaha ay furumaha dagaalka ka jiraan waxaa laga sameeyey goobo ay ku dali karaan diyaarada helicobter-ka ah halkaas oo ay kasoo qaadi doonaan dhaawacyada sidoo kale waxaa la sameeyey unagyo ama ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay u gurmadaan ciidanka soomaaliyeed marka ay weerar la kulmaan sidaas oo kale waxaa lay diyaariyey diyaarada dagaal oo howlgalkooda uu yahay oo keliyaa in ay ka jawaabaan baaqyada deg dega ah ama dhibaatooyinka sidii deg degga u dhaca labadaasi cilladbu waxay ahaayeen waxay ugu weynaa ee fashiliyay howlgalkii ka dhanka al-shabaab laakiin markaan xal ayaa loo helay koonfur galbeedna waxay ku biiraysaa goobaha ay dagaaladu ka bilaabanayaan markii ugu horreysay waxaa laga dejiyey gaadiid dagaal iyo ciidamo xoog leh oo ka tirsan ciidanka milatariga gaarka ah ee kumaandoodka soomaaliya markii intaas laysku daro waxay u eg tahay in markaan guul weyn d-habaab dowladana waxaa laga sugayaa tallaabooyinka ay qaado maamaaaaawarli muhim isbitaalka albarakad wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyay qalimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano lastic an cosmetic srgery oo horey aan waddanka looga samayn wixii faah faahinaa kala xihiir teleefonada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin atm